الله أكبر. الله نحرست يا مرحوم علي محمد حسن بلاكي يا وحا وكمدي هاي شندل يا رسول ماليات او لودري دولات كمالا كيب تاون دالكا كونفر افريكا ان كير افري سديتا ساعدات سد حبين وسكوحي يا دالي رادان سي او كالدون لودري دالكا كوى كالانا داو على وجيستي هل كشاقينين انتو ذي بدن تكامى انتا ايكويا لا تلوين كاسكورانكا اي يانجا يوكاي ليشا اي دا عدلت كمجالا كاب تاون اي دالكا كونفر افريكا لا يهدى مجران دالو قبتي دلالكان انكستو اي اي دمدى بوليس كشاقين اني ودان باريتا نو ولال كاين بلاكي انسوس غوتيني ماشان ان كاين ندعوه ان سيدا صانع ولجرنا وحان لنا اولا قبر جيس الله ونوريو كتاب كيس مديكت الله كسيو انت مسلمين اخرباء قرابة هسوس وتسي احبابا الهي كارجيه سيد دعاء وقدل بيسو وحان رجيه ان دعاء دور له اجيبا الهي قبر جيس ونوريو الله نحرست يا مرحوم بلاكي او سيوين لوي غانو مقالة كيب تاون يو قودهان بادلك كونفر افريكا ايا اسكيسي كسو قيب غلان بقلال سومالي او دغن غوبلكا وسترن كيب يو قوتين دمانتين ان توبد كينو الله انا ونخاريستو الهينا ان قرانكيس كو توغنو قرامنكا ان اقرسنو الهي ان كو خيرانو نبيغان علي سالتو سلام ان جيدكيس ان راعنو ان شاء الله تعالى انت هورو ديمت الله ونخاريستو انت هدا ديمتاي او ولي ان قفريغا ان سو غارينا الله ونخاريستو انت ديباتادو هيساتو دعوانا الله عافيو waxaan isku gudnimid geerida naxdinta badan ee walaalkeen ay labana ka horeysay asagan uu ku xigay labana ay xaal ka dambeysay rabbi ha wada naxariisto dhamaan wa geeri aad oo xanuun badan oo runtii qof walba oo Soomaali ah ee South Africa ku dhaqan gilgashay xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda ay gilgashay rabbi ha wada naxariisto dhamaan inta South Africa ku geeriyootay ay ugu horeeyaan walaalaha dhigooda oo cusub yahay walaaliyaal waxaan u maleeynaa waxaan dhow dib waxa ku dhaca waa muwaafaq la'aan tawfiiqdi rabbi lumi tawfiiqdu luntayna waxay sababtaa in qofba maalin la cuno waxa waa walaaliyaalo sida hadda aan ku wada noolnahay South Africa kala duwan anaga reer Johannesburg aan geeridaan u imaanay Johannesburg run ahaantii muwaafaq fiican hadda ka jirto waana lagu badbaaday intaas ma waxaan garan la'nahay anaga Soomaali ah isku wada heyb ah hal qoomiyad ah inaan location keen habeen laba lagu dilo habeen kale hal lagu dilo habeen kale laba lagu dilo wallahi waa arin yaab leh siyaas darteed walaalyaalo taladeen halkaan ay ka bilaabaneysa caawa go'aanka aan qaadana biri waxa ku badbaaday kumanaan Soomaali ah waxa waaye shan maalmood iyo shan wiil ayaan joognaa waa 5 days iyo 5 Soomaali oo dhalinyara inay maanta ku ruux waayaan South Africa Cape Town isla around Biaval walaalayaal waxa waaye ala kacabsigan hal badiyo waxaan idin leeyahay walaalkeen balaakii waa dhintay qabriga ayaan hadda dul taaganahay waxaan leeyahay marka walaalayaalow maan isdaba qabanno saan dan noo maaha saan talo noo maaha dhalinyarooy ma ka tashana arrimahayna waa u jeedin waxa dhacay leen ummada muslimiinta soo shaqo tagtayna allah badbaadiyo turuqdii iyo sifaadkii iyo tilmaamihii lagu badbaadayna allah ina waafajiyo oo ay ugu horeysa walaaltinimada bogo oo laysu xaalo xaasidka oo layska daayo xumaha oo layska daayo risqiga oo la aamino albaab hebel inuu qof kale risqigiisa xirayo waxba kama jiro soomaalida ku dhaqan koonfur afrika ayaa walaac ka muujinaya dilalkan isdaba jooga iyadoo toddobaadkan gudihiisii lagu dilay ku dhawaad 10 dhalinyaro dalkan koonfur afrika abdulqadir ahad dhaqan warbaahinta qaranka soomaaliyeed koonfur afrika